الصومالية يا شيخين توكتين لبك من الرقي ساكي مدافير وكوك راعي قرونك ديارادا هادن عدي مقالة المقدشو رقاني وكوكم ناسب صدح روح ووتي قارينو عن راحة يا شيخين مدافير صدح قاري سايكون دين قرونك هادن عدي مقالة المقدشو إذا ماذا أمانك يا توكتين لبك من دا كوحا سيك الدب اسكوديو ايكو دونيين إنا يكو بحسدان برسي مركي دنبوالة توكتي وحانا قوب تاكو خرحي قاريجي ايوتين رقاسي يحيى محمود محمد او كمدا ورياش هالكاستيغي ايا وربحين تنوهاي لابد نين ايا كمدا هارك هويسان ومدافع كريدي اگا غار كيسجوز كاكرون تضي دقمد ودجر وحانا مدافع دي برتلماميت كودوها حرون تحالان او تلس واح اذا مدا امسوم إلا سدح روح عرور اي كجران ايا كودا وعنت مدافع دي ايردين رقان او كودا عيا قريو اسكود دقان او دطريد اي دقنايين mid kamid ah labada nin ayaa la toogtay ay la toogtay ayaa sameeyay iskaabin iyadoo markii ay cirsadeen ciidamada amaanka u galay guriga ku yaala xaafada Ciilqalow ciidamada amaanka ayaa hayay guriga oo ninka hubaysan galay kaasoo dareeray ay dignaayeen waxana markii dambe ciidamada u soo raglashay inay ninka toogtaan iyadoo aanay wax ba gaarin dad yaraydka ahaa goob joogyaal ku sugan xaafada Ciilqalow ayaa sheegay in ciidamada ka tirsan militaryga oo ilaalo ahaa sargaal deganaa xaafada ragga hubaysan ay ku tuuriyeen madaafiicda ayaa markii hore ka baxay oo rasaaseen waa isisaaseen ay dhexmartay labadooda wasiirka amniga gudaha maxamed awkar islow ducaale oo goobta howlgalka ka socda gaara ayaa sheegay in raggan ay warbixintooda hayeen isagoo ugu mahadceliyay shacabka in ciidamada ay la wadaageen xogta raggan wasiir ducaale ayaa saxaafad u soo bandhigay meydka labada nin ee hubaysnaa laba qori oo AK-47 iyo qoriga hobiyaha ahaa waxaana tilmaamay mid ka mid ah labada nin inuu ka dambeeyey dildilwaadkii hore loo geystay xogihii maamulka degmada wadajir ee darawalkiisa maanta sida u jeedaan ciidamada qaranka ammaanka howlgalayay fuliyeen allana mahadiisa howlgashaas inay howlgalaas inay ku guulaysteen waxaan mahad ballaaran soo jeedinayaa marka hore ciidamada ammaanka qaranka ay ku guulaysteen maanta guushay gaareen marka labaad waxaan ammaanayaa aanu mahadcelinayaa shacabka soomaaliyeed ay ka qayb qaateen ama information nu soo gudbiyeen nimankan argagixisada ah ee nuu soo gudbiyey informationkooda oo ugu mahadcelinaynaa waxaa sidoo kale abteen labadan nin waa xaafadahan wadajir hubiyaha ragga u qaabilsanaay ka tuuri jira meeshan waa la mahadisin si waa lagu daba joogay maanta wax hoosha soo dhammaatay marka waxaan kaloo idin sheegay ummadda soomaaliyeed aan rabaa inaan xaqiijiyo ciidamada ma jiifan doonaan haddii ilaahay raahdo maantana ma rumaykaan doonto waana wadi doonaa ummadda soomaaliyeedna waxaan ka codsanaynaa sidoo kale inana garab istaagaan waxaan u shaqaynaynaa ummadda soomaaliyeed waxaan rabaa labada nin meesha ku arkay mid ka mid ah wuxuu dilay allah u naxariistay xogeeyihii degmada wadajir cabdiraxmaan iyo ilaahdiisa laba ah uu dilay gaariga ay wateen dad leedahay hubaysnaad ayaa markii dambe ku qarxay meel u dhow kontroolka ciidamada ammaanka ay ku leeyihiin agagaarka isgooska dan wadaagaha